مناسبة سهر سرا لو سواغا سماي حلالك كوكلا وريغيين تاليا عصوب بوليسك سوماليا دي تاليي هوري بوليسك ايا وحا لغو قبتي دوكسيغة تاو برك بوليسك اي جنرال كاهي وحانا مناسبة داني كسو قيب غلي مسولين كلا دوبان وكاترسن دولد دفدرالك سوماليا وغو هرين وحا قوابتكا هادلي تاليي هوري بوليسك سوماليا جنرال عبد حسن محمد حجارة إساغا اونا مناسبة دا كشيغة انتي وحيلك هايايا إن او بوليسك سوماليا وحيا وفربادان وغو قبتي إساغا اونا سودا ويهي تاليا عصوبا اي بوليسك سوماليا دا تاليا عصوب او نلالي يرا بوليسك نادو يغانا حيلكان عروسنا اللغو آميني inaan ku soo dhaweeyo marka hore ugu duceeyo marka labaadna ciidanka buliiska ilaaho aad baa u nasiib badan tihiin maxaa yeelay nin idin yaqaana oo idin la soo shaqeeyay oo cid walba oo darajo kasta ha lahaadee buliiska la soo shaqeeyay ama yaqaana ayaa laydin keenay laydin ma keenin سركال دبادة لغا كياني سيدا يدو كالي وعن فيليا مدحوينها يا برايم منستر كوينة يا سيبان إنا البوليس كان لحديثة أي كسوان لحقبتان سركال اللي يغانه danki satariya cusub ee booliska Soomaaliyeed general suub ahmed firina oo qaabta ka hadlay xilkana kala wareegay taliyihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ballan qaaday in uu ka shaqeyn doono wax ka qabashada baahiyaha ka jira gudaha hay'adda booliska si awood badan uu u yeesho booliska Soomaaliyeed kuna soo beegmay marxaladana adag ee dalku dagaal dhinacyo badan leh uu kula jiro cadawga dalkan dadkiisa iyo diintiisa ba kusoo duulay ee khawaarijta mudane gudoomiye mudane raisul saara ku xigeen sidaad wada ogtihiin waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyay ciidanka booliska Soomaaliyeed taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waayo aragnimo ballaaran waxaan xog soo waxaan ogsoonahay ciidanka booliska Soomaaliyeed durufaha adag ee ku shaqeeyaan waxaan sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah horumarinta iyo awoodda ciidanka booliska u leeyahay koow horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliska u leeyahay tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliska uu leeyahay ugu dambeyn waxa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka isaga oo sheegay in uu ku soo dhaweynayo taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya shaqada culus waxa uuna Allah uga baryay in shaqadiisa uu la garab galo waxaanu sidoo kale soo dhaweynaynaa taliyaha cusub oo nin dhalinyaro ah oo ka mid ah raggii lagu aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed raaci dambe ma aasaasku hadda kii 43 ma ahayn halkan dambe raggii lagu aasaasay kamid ah uu ogaal badan u leh duruufta jirta iyo waayaha lagu soo shaqeeyay iyo marxaladaha la soo marayba isagana aad baan u soo dhaweynaynaa waanuna ugu duceynaynaa inuu ila xilka ku asturo taliyaha cusub iyo taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed isbeddelku waa sunnaha nolosha in xil laga qaado oo xil lagu magacaabana waa tiirarka ay ku dhisan tahay duulinimadu waxaan sagootiyeynaa jeneraal cabdi xasan hijaar oo aan isleahay ku dhowaad 50 sano ayuu u soo shaqeeyey dalka iyo dadka xilal kala duwanna wuxuu ka soo qabtay ciidanka qalabka sida waana taliyihii ugu muddada dheeraa burburkii kadib ee soo hoggaamiyay ciidanka booliska Soomaaliyeed Mariyan Cali Nur Maariza CBA TV Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid
واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحبي معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها